maanta waxa maalin weyn oo taariikh ah oo u ah dadka Soomaaliland iyo geeska Afrika iyadoo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyeeyay kadib berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dawladda Imaaraadka Carabta waxa kale oo suurtagalnaysa arintaasi ma aha oo kaliya in kadib la furay ee waxay ka dhigaysaa Soomaaliland dal hoggaamiya shaqada dekedaha noqdana goob bayac mushtar oo u dhiganta Singapore ama Dubai mustaqbalka soo socda hawsha inoo qabsantay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheena soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqo abuurka dalkeena waxaan uga mahadnaqayaa dawladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirratay inay adduunka inta la geliso dalkeena Soomaaliland iyada oo waqtiga ah ay dawlado badan ay ka hor yimaadeen oo duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedaha waxaan si gaar ah uga mahadnaqayaa Suldaan oo ah maareeyaha dekedda DP World oo u dabaraday culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda jaarnahay si loo joojiyo ee la bilaabo dhismaha aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Suldaan DP World iyo madaxda dowladda Carabta waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Ethiopia ee wasiirada hoggaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowladda deegaanka Soomaaliya madaxweynaha hoggaaminayo oo inoo muujiyay inay yihiin dad ay naga dhaxayso wada shaqayn jaar wanaag isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaliyay waxa kale oo mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekedda berbera kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba mahadnaqa kadib inaga reer Soomaaliland maanta waa inoo farxad oo waxaan furay dekedii waxaase ina fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan in dekedda isticmaalaan ee ugu soo horreeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Ethiopia oo dhan iyo inta ka shaysa xilkaasi waxay nooga baahan yihiin mas-uuliyad culus oo ugu horreysa soo dhaweyn ilbaxnimo shaqo fiican waayo noloshu waa tartan dekeduhuna way tartamayaan dekedda waxaa qulay hirgelisaa marka la helo deked waqtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halka looga baahdo waa ta koobaad mirka qaaliya miridka qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmitanka uu ku nasto ee aan ku diiqadoona waa la inaga doonaya waxaa la inaga doonayaa ammaan gaariga halkaa ka baxa dhexda maraya haddii uu ku banjaro ama meel istaago alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan hadduu sharci shan yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa kartida ahaa ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey markaasaynu tartami karaa xilkaasaa inaga dhigan yahay hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger ma haysaa haa xaajo tiyara iskuulkii ma geystay haa haye charger ma haysaa charger ma haysaa ma haysaa charger haa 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 casumadii baan joogaa casumadii suuq suuq halo halo charger ma haysan wanil maxaa ka qaldan maanta oo dhan telefoon baad ku hadlaysaa chaajarna waa noweydiinaysaa aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya waxaad isticmaali kartaa adeega muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bishii oo dhan $3 oo kaliya hadal oo hadalin